dowladda hoose ee magaalada berbera ayaa maanta gubtay daqiiq ay tiradeedu gaadhayso ilaa iyo 25,000 oo kiish oo daqiiq ah oo waqtigeedu u dhacay. Taasoo ay leedahay shirkadda Al-Ikhwa ayaa waxa ay maamulka dowladda hoose ee magaalada berbera iska kaashadeen gubitaanka daqiiqdaasi. agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada berbera xasan cabdi cali ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ay waddo olole lagu gubaayo badeecadaha waqtigooda dhaafay isla markaasina lagu daba jiro meheradaha kala duwan ee ku yaala magaalada berbera si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada. sidaa uu sheegay madaxa fayadhowrka degmada berbera, dowladda hoose degmada berbera, halkan galabti waxaan u joognaa inaan gubno daqiiqdan oo runtii expire ah ee dhaydkeedu dhacay. sidaa tirada uu sheegay waxay dhan tahay 25,777 kiish. runtii waa kimiyad aad u badan, kimiyado intan ka badanna dowladda hoose degmada berbera hore way u gubtay. mar walbana waxa aan diyaar u nahay anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose degmada berbera in aanu bulshadayada ka ilaalino wax kasta oo caafimaadkooda dhaawacaya. waa u mahadnaqaynaa runtii shirkadda nala soo xidhiidhay ee iyadu nagu soo wareejisay oo runtii aanu leenahay muwaadiniin weeyaan reer Somaliland waa shirkadaha wax soo dejiya. daqiiqdaas oo expire ay nagu soo wareejiyeen. waxa kaloo garab socdaa inaan annaguna sidoo kale baaritaan samayno oo bakhaarada iyo dukaamadaba gallo shay kasta oo cunto ah ama dareeraha noqdo ama hadkaha noqdee oo dhaydkiisu dhacay ama waqtigii loogu talagalay isticmaalkiisu dhacay halis buu ku yahay bulshada caafimaadkeeda. sidaa daraaddeed heegan waxaan u nahay inaanu mar walba arrintaa dabagal ku samayno, inaanu kasoo qabanno, inaanu ka gubno aan baabiino. runtii waan u mahadnaqayaa sidoo kale faraca fayadhowrka oo runtii dardar cusub sameeyey waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay bacda uu ka mid yahay expire date-ka oo uu ka mid yahay bulaacadaha iyo qashimada meesha aan loogu talagelin ama aan ku habboonayn lagu qubayo. runtii ka hawlgalay hurdheelladii cuntada oo hurdheelladii hurdada ka hawlgalay waxaasoo dhammi waxay sheegaysaa sida aanu rabno in bulshada reer berbera ee aanu mas-uuliyadda u haynaa runtii in ay ku noolaadaan magaalo caafimaadkeedu wanaagsan yahay, nadiif ah, isla markaana cagaaran. alxamdulilah bulshooyinka reer berbera ee gobolka saaxilka ku nool waxaan u sheegaynaa inuu qof kastaaba qayb wanaagsan ka qaato si wanaagsanna u ogaado muhiimadda ay leedahay in laga qaado expire date-ka. waayo expire date-ka seen ogsoonahay waa sun, suntaasoo saameynaysa dadka haddaan ummadda laga qaban. marka muddadeeda ay dhaafto shay kasta oo expire date-a waxaa lagu talagalay in laga qaado laguna gubo godka. qof kasta waxaan u sheegaynaa oo ku dhaqan degmada berbera inuu markuu hayo wax expire date-a nala soo socodsiiyo anaguna aan ka gubno. laakiin qofka qariya ee maxayta noo sheegi waaya alaabta meesha taallo ee noo tusi waaya anagu waanu soo gelaynaa xafiiskiisa, qolkiisa, bakhaarkiisa, intiisa waan kasoo saarnaa. qofkaanu kasoo saarno ee na tusi waaya waxaan ka qaadaynaa ganaax, waana lagu xukumi doonaa. qofka lagu helay expire date waana kiis criminal. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Televishinka Qaranka Somaliland, Berbera.